wafdi ballaaran uu hoggaaminayo wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diriye Gamadiid oo ay ka mid yihiin wasiir ku-xigeenka wasaaradda Sucaad Saalax Nuur, General Maxamed Siciid Xirsi Morgan iyo mas-uuliyiin kale oo ka soo ambabaxay magaalada Boosaaso ayaa kormeer ku tagay beeraha deegaanka Laag oo qiyaastii 25 kilomitir u jirta magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Beeraha deegaanka Laag oo ka mid ah goobaha loo dalxiis tago allana uu ku manaystay ilo biyoodyo aan go'in ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee soo saara dalagyada kala duwan ee loo iibgeeyo magaalada Boosaaso. Ujeedka kormeerkan ayaa ahaa ogaanshaha xaaladda ay ku sugan yihiin beeralayda deegaanka, caqabadaha jira, iyo horumarka ay gaareen. Waxayna wafdigu kulan ballaaran la yeesheen dadka deegaanka iyagoo ka dhageystay baahida ka jirta deegaanka iyo beeraha. Mid ka mid ah odayaasha deegaanka Laag iyo gudoomiyaha deegaanka Laag ayaa ugu horreyn ka hadlay madasha. Waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay ku soo dhawaada deegaankeennii. Waxaad aragteen baanu la joognaa, waxqabad buu deegaanku u baahan yahay. Mas-uuliyiin iyo wasiiro iyo odayaal iyo dhammaan dadkii u baahnaa deegaanku isugayay baa tihiin. Haddaanu nahay reer Laageedna waxqabad baan u baahanahay. Dhulka iyo waxaanu qabanay waad soo aragteen, wax badan waa idiin dhiman yihiin. Dhulkaanu waa deegaan ballaaran, wuxuu u baahan yahay in layska kaashado, gacan layska siiyo sidii loo horumarin lahaa. Warbixintiina iyo wafdi ahaantiina aadna soo booqateen, aad baan idin soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. dhammaantiin waxaan idinku soo dhaweynayaa tuulada Laag. Dadkan inagoo waxaan ka culuq daaranaynaa xoogaa waqtigu nagu yaraa. Dadkan waa beeralaydii degmada Laag. Waxaan rabnaa marka wasiirka inaad maanta isbarataan. Wax badan baa maqleyseen wasiirka yani beeraha iyo isbeddelka cimilada. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiir dadkani iyo waftigaaguba, dadkani waa dadkii degmada Laag ee beeralayda ahaa. Hadda insha Allah fadhiya tafadal. Wasiirka deegaanka beeraha iyo isbeddelka cimilada dowladda Puntland Ismaaciil Diriye Gamadiid ayaa ugu dambeyn ka hadlay madasha. Maanta socdaalka iyagaru wuxuu ku saabsanaa maadaama aan shaqo u joogno Boosaaso, inaanu maanta oo aanan shaqadii ay berita bilaabmayso inaanu ka faa'iidaysano, inta aanu gaari karo inaanu soo aragno bal deegaanka sida uu yahay, inaanu maanta bal soo aragno beeraha ku yaalla iyo nimcada Ilaahay siiyey sida ay tahay. Sidaa awgeed waxa weeyaan waxaan maanta soo aragnay runtii wax taariikhi ah oo aan filaynay iyo waxaana filaynba. Waad la socotiin yani Ilaahay dhulka sida uu kala sameeyey bad iyo buur iyo berri iyo dhul xoolo daaqeena, intaba dhulku waa leeyahay. Marka buurahan aad ku nooshihiin waxyaalaha dee Ilaahay sheegay oo ah in dhulka lagu xajiyo ay u yihiin tiirka dhulka ilaalinaya, haddana macdanta ay leeyihiin iyo biyaha Ilaahay ku abuuray ee ilaha, waxaa wax nimca ah. Waxaan markaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaanu aragnay maanta biyo haddii si cilmiyaysan loo isticmaalo ha qabtigiri kara wax kasta oo beeri u baahan tahay. Maxamuud Jamaal Maxamuud Dooxo, raadiyaha iyo telefishinka dowladda Puntland, deegaanka Laag, degmada Boosaaso, gobolka Bari ee Puntland, Soomaaliya.